أنا نقص تجارك قال أنو أغانا واحد كشيء بيسو أو نغني الدنيا وما أغان أوين اللي قبل حكومة بوجع عبد اللي قبل حكومة أوين ما تقل له أو أخيار له أو توبب لواية وركاس لما قبيو وأنا كأن هاي وحانو ملايا يا تطمت له كتب ورمين لهيلي دورو waagartay waxaan ku waydiinayaa een wuxuu yiri xisad ayaa ka dhaxtaagan een biyaasha hawiyad dhaxdeeda haday tahay dhanka madulood iyo habargidir marka xisadaasi wax ma noo sheegi kartaa hada dogtahay wala xisad oo jira ma jiraan maasha bur maasha skuyaala dadka garayeen dowladda waa u baahanahay tiray haddana akhyaara ku jirto qaylada kama taagno وحدنا كما تابنو حتي تاي حتى اول حل ايوبا تطوج عبد الوهاد با ايهر حتي انت رغا حل كرا وعاسنا ولا حبر كدير قبطنا ماهن ولا حرام قبطنا ماهن ولا حوية قبطنا ماهن وانا كحبنا هاي حتى اساقا وحاو هاي حرام dad oo leeyahay oo diris leh oo walaal ah oo xirxiran waxa waaye barka dhaqan waxa uga baahan meesha uu hadda degan yahay dhaqan uga baahan unuga baahantana wax ka sheegi mayno daaroodna wax ka sheegi mayno warkaas ninkaas ka soo yeerana war shaqsi waayana mana qabto warkaana qabanna waxaan rabnaa qofka daba hadasho ugu kaahayn annaka dad xalliyana waa dhannahay walax dheeraya walax dhaashaba ugu kees ku dhan soomaalidu waxay tiraahdaa nin maqan wixii loo tabaa waa nin jooga ceebtiisa in dacwadda la gaarsiiyo magaalada laascaano ee gobolada waqooyi ee dalka meel u dhow ama markaasi daris la ah soo fadaxadeeda kuma ahan adig horta wariyaha tahay been abuur ha sabayna qof u geysato ma jirto ninkaas wala awaar beenahu wadaa adiga ha rumaynin warka uu yiray warkaynana ha beeninin annaga magaalada muqdisho degannaa nabadaana ku degannaa qoryaniisu ma sidanno maneer xataa qoryiis ku dhufanna xataa usuba gaari may waa gartay marka waxaad leedahay wax xiisadoo jira ma jiraan midalamaa darta dowlaa ka jirta mee maqle haye meel la isku baacbaacsado kuma taalmaha haye meeshaan ninkaas sudaadkaas oo dagaalka galan la yidhaahde haye waxaa la rabaa shara maantaan wuxuu beediyaha ka sheegaayey waa ka goosanay budlan budlanna labaatanadooda iyo madaxdooda ku-xogoodi iyo waxay waa qaateen wuxuu yidhi waa beetis haddana siyaasad abuura oo dhugna ma uu ka socdo oo dhulkaa dagaal in looga rido la rabo oo wadaa mana ka yeerayno afkiisana allaa ku cegshaan leenaa waana maadsan taagaatay waa gartay waxaan raa su-aalaha ugu dambeeya anigoo ku soo koobayo dabcan cabashada haddii ay sax tahay idinku dhankiina maxaad kaga qorshaysan oo tallaabo inaad qaadaan marba haddaad xustay arin dhul oo ku taala magaalada muqdisho dhankeeda ah in laysku haysto soo cabashada qayb kama ahan arinta dhulka aad sheegtay madaxweyne qoorqoora gala mi maqle haye arintaasna waa qabowda qaylada ma jirto haye manay jirta xataa walax gaaraya wadaadkaasba hadday bal dhab noqoto oo gogol la dhigo magaalada laascaano warkaada muxuu noqon doonaa laakiin soo wixii aad beenaysay ceeb kuma noqon doonto hadhow ileen nabadoo dhan oo dhaqanka ayaa ka mid tahay waayahay dhaqanka mudurood afkood adigoo ku hadlaya diyaar ma u tihiin walaalihiin dhankood inaad xalisaan wax dhibaba ma jiraana buur qaydada qaydada oo dhulka dhinacaana waa ka yeestaan dhinacaasna waa ka yeestaan mee maqle marka ma xalinaysaan cabashada cabashada dowlaa ku jirta oruku mana xalli karna waa maa qabiidisa adiga igaadkayga warka intaa u wataa aan ku weydiiye bal maxayse ku dhigartaad isleedahay gogol la dhigo magaalada laascaano dhinaca kale
صبر الصوماليات ما هن محادو حق رئيسها ورد الصوماليات مروري هالواد دغمان ونواد دغنا هيا وحا انت بنا اللقوة حانتا انا دنعا دفاع الدولة دقاد وقوق عن سريسو مركا تاقر دم يا كاتم بدن الصومالي دي ميانا يكوس منين ورد الدور دوا تاقر اي سو من نمد الصومالي اكتها دم حي قيمة كجوك تاقر هيا محبايا اللي سر وحا اساسها اللي هو يسهل طبعا قرادك جامع قراد علي وقرادك قود اساسي وقراد صومالي ومضن قرادو marka inaad xaqiiqta garad nimadiisa oo aad dagaalka galay tusaale u soo qaadato maxaa keenin kara isku dirad meesha ma taala hadal buu sheegay maxaad kaga jawaabaysaa hadalka aradaadu ma loo qaadan kara in aadan xaqiiqda ka hadli karin oo warka aad dhibsanayso warka garaadka هيا مركز وركاد حكومة كومي هي قوش مقدشة لدقية لا سعنا وحبا مجران وقل لدقاء يكون مجد حوك باتكم مقونين ايسان هوشو ايدل ايو حالو مقونة وابل اتحلا هيا ماشا قولا جدا ماشا نوص رياري ولا لمحل وغدا نو شاقية هيا هي محاكو باقيسا محاكو باقيسا وقدم بين نبضنا بابل انا ذكر مقدسي جوغا اشدارو انا النغمانو وغيارتو دقية وحوظة ريا الشرف كاللغا قادنو انا النقايا اللبين على اساقو قابسا وارماسا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.